بلا بسم الله الرحمن الرحيم وحان أمهد علنا يا شركو دونك بارلمانك الصومالي وفيدرالك الصومالي ومالي تاريخ آد ومهنسان إلا صوت ديغو إن لغا هدلو بريهان مصيركا قبل كبنادر تستورك كمالقارك مركلة أنسيحنا waxa la yiri baarlamaanka sagaalad ayaa kasoo ayaa isi doono gobolka maqaanka gobolka banaadir iyo gobolka maqaamka iyo gobolka state banaadir ma dhicin waxa jirtay in gudiga gobolka gobolada gudiga arimaha gudaha iyo federaalka oo loo xisaaray inay keenaan hindisa sharciyeedyada sidii gobolada loo dhiso hadda ka hor waxay noo keeneen waxa jirtay qodob ay keeneen oo hindisa sharciyeed ah taasoo ahayd ku dhashay iyo u dhashay oo baarlamaankana ansixiyay u dhashay haddaba waxaan rabaa inaan ka soo qaato baarlamaanka ayaa ansixiyay qodobkii ahaa u dhashay gobolladii la soo dhisayne waxaa lagu soo dhisay u dhashay ayaa lagu soo dhisay maxaa u diiday gobolka banaadir in u dhashay lagu dhaqangeliyo ma waxaa la diidan yahay dadka u dhashay dadka u dhashay in la xaqiro taas waxaan u arkaa cadaalad daro waana ujeedin ummadda soomaaliyeed dhan soomaalidu runta isuma sheegto runta isuma sheegto baarlamaanka inta fadhiso intiinaan fadhiso waxa ka kooban tihiin gobollo ah ka yimaadeen aqalka sare 54 xibnaha ku leedihiin aniga laakiin kuma lihi xibin kuma lihi aniga hal xibin kuma lihi gobolka banaadir hal xibin kuma leh anaana u dhashay adiga waa ku dhalatay anaa u dhashay adiga ku dhashay waa waxaan helaa hadaan kuu gartaan ku siinaa hadaan kuu garan waa ku diidi karaa mana igu la dagaalami kartid baarlamaanka soomaali waxaan ka codsanaa horta in xibnahan 7 xibnood oo la siiyey in lagu daro xibno kale lagu daro 14 laga dhigo 14kaasna in la tixgeliyo yaa originally gobolka banaadir u dhashay in loo tixgeliyo sidii gobolada kale dhaqanka gobolada kale lagu soo dhaqay in dhaqankaasna lagu dhaqo gobolka banaadir hadda caqabadaha ay hadda caqabadaha ka jira gobolka banaadir maqaam gooni loo sameeyay caqabadaha ku hareereysan anoo hadda ku fasirin adiga waa fahmi kartaa nin wax garad ahaatahay horta kala saar maqaamka iyo gobolka kala saar laba kala yihiin maqaamku waxa waaye markii caasimada laga hadlayo oo caasimada la calaameynayo maxaa la dhaa gobolkana waa markii laga hadlayo gobolka inay ku yeeshaan kuraas ay ku yeeshaan aqalka sare xalka hadda waxay taalaa hadda waxaaba isweydiin leh aniga xataa aan isweydinayaa hadda 7 xibnood baa la keenay oo gudiga ay soo saareen 7 xibnood waxaa dhacday in habeen kasta hoteelada lagu shiro habeen kasta in meel kasta shoorshoor iyo shir lagu haayo kan anaa qaadanaa intaas anaa qaadanaa intaas anaa qaadanaa dadkii original u dhashayna in la inkiro oo aanba la rabin hadday u badato xabataan qaata in la yiraa taasna waa cadaalad daro cadaalad daro waaye magacaaga saddexan leen magacayga saddexan bibi khaliif maxamed xildhibaan bibi khaliif maxamed